maanta soo dhawaada subax walba waxaa la dhahaa nahaed or caruurta canjeelada iyo waxa u karisaa dalac bilaash. Ka waran dalac bilaashka haddaan kaaga dhigo mid borotiin nafaqo ku jirta oo aad samaysatid dalac bilaashkii borotiin isagoo loo nafaqaana aa cuntid. Haddaba aan fiidiyogeenna guda garno bismillaah allahuma salli calaa sayidina maxamed. Saxaabtaasaa meesha uga jeedaan waxaan samaysanaynaa digir noocaad haysatid ama fuul ha ahaato ama taa ani haysto. Ani digirta cad aaday u wanaagsanta, waxay u fiican tahay dadka dhiigkarka, sokorta iyo caafimaadka wadnaha labaduba way u fiican tahay. Marka ani hadda rubuc bas aan ku suba, rubucaas nus kiilo noqonaya. Waa dhaqee si fiicana u dhaqeysa. Markaa dhaqdid habeenkiiba markaa sii seexanaysid ama maqrabkii oo kale biyo ku shubaysaa 5 jeer camal aa dhaqee biyahaasa ku shubay. Haddaad jikada gashidna biyaha waa ka babadshidaa fiican. Galka kor usoo mara, haddaad tahay dadka oo caloosha ka jiran galka ka saare, qof kastaa cuni kara, dadka gaaska xata waatana xale oo dhanay biyo ku jirtay waa ka dhaqay. Markaa biyihii aa soo toosaysaa ka 5 jeer ka badanaan dhaqay. Hadda waatan jileex waaye 10 daqiiqo ogtiin gaaskii qaaliyuu noqday. Marka dhaqaalaysta wixiina dhuxushuna waa dhib oo dadka ma isticmaali karaan. Biyo karkarsana soo dabka saare, bahashaana ku shubay 10 daqiiqo markaa qaadanaysa meeshay 2 saacadood fuul adi dabka saar wax badan u qaadanaa. Ta kale markay soo kadha asxaabta waxaaday samaysaa waxaan caad iska gura waxba makaa qaadanaysa. Hadda intii waxaasaa ka guraaya kadib ayadaa iska 10 daqiiqo bisabti baa daboolaya waa ka tegaya. Waxaan samaysanayaa maraqan ku sameyn lahaa. Hadda waxaan asxaabta xabad basala yaanyo yaanyada waa soo shiida, xabadan basashaan soo jajaraya, then xawaajigan ku daraya waxaa waaye asxaabta xawaaji buubuur, waxa loo yaqaano filfil, xawaajiga dhuudhuuban, waxaan waa barbika. Barbikada waxaa waa asxaabta waa basbaaska midka kulul maaha, midka kale markuu gaduudaa shiidane ama barbaroonika gaduudana inta qalajisa shiideysa. Haddii kale waa ka kaaftoomi kartaa 1 qaado yaanyo shiishiida ku darsane, inay macnaha maadaama digirtu caddahay ee gaduudka dhigta ugu daraaya, wax kale ma ahan. Qaada sali saytuuna ku shubaaya. Dadka oo wadnaha laga hayo iyo dadka kolestaroolka qabay waxaa dhan waxaa u fiican sali saytuunku, aada u fiican tahay. Basasha iyo milixa isku dareena si biyaha uga soo saarto. Runtii cuntadan isi waayo brotiin aa ka buuxa, digirtan samaysanayna ayada dhan maasha allah brotiin aa ka buuxa. Yaanyadii waa soo shiinay, bas yaanyada ku shubeena. Asxaabta waa sida ugu fudud oo dalac bilaash u samaysan kartidna waa saan. Dalac bilaashkan waxaa ku darsan kartaa baastada waxaa ratid, waa kana xawaajigeena udgoonkii 9 arag, ama waa soo shiiday ama hadduu ku shiidan yahayna oo diyaarana waa isticmaale. Laakiin ani waan shiitaa mar kasta adiga, laakiin adiga joyce kale waxaa samayn kartaa. Yacni qof aan waqtiba u hayn baa jira, isagoo diyaar iska soo gado shiidan kadib isticmaal. Hadda waa kanaaje u reeri dalac bilaashkiinu uu noo bislaaday, waqti ma qaadan. Tan kale asxaabta digirtii 10 daqiiqo kadib markay bislaatay biyaha tuubadan ku furay waxa cad oo dhana ka dhammaanaya. Digir caafimaad qabtaa cunee, biyaha ku furay waa miireysa ayadoo nadiifa. Waatana hadda soo biyo raaciya jileec waaye, marka waxbana 10 daqiiqo makaa qaadanayso ilaa xala dhanaa biyo ku dhigta fiyoriya saasay tahay. Bas waxaa ku darsanaysaa maraqaagiyo diyaara korka uga shubaysaa kahal iska arag. Intaa dalac bilaash yaanyo keliya cuni laheyd, bahashaan brotiina ku jira, nafaqaa ku jirta, kolestarool malahan. Dadka wadna xanuunka qaba way u fiican tahay, dadka dhiigkarka qaba kuwa sokor, dadka dhan ay u fiican tahay. Nafaqiyo brotiin way ku jiraan, qofka gaaska qaba iyo dadka ay waxa galka la dhibahayaan. Markay biyaha ku jilcdo galka waa ka siibi kartaa hadaa rabtid. Hadda in yar xawaajiyan korka uga daraaya, hadday milixud baahan tahay waa ku daree. 5 daqiiqo asxaabta sii daboolaya, dan waxaan sameynaa salaatadiyan soo diyaarsana. Runtii asxaabta hadda waxaan waxaa waaye waa begel iyo salar waxaan ku dhaqay, waxaa loo yaqaano milix iyo khal baan ku dhaqay. Waan ka dhameeyey kadib markaa nadiif waa shaandeeyey waayo. Hadhow marka dadka waxay jecel yihiin salaatada dhandhanaan kale ma fiicna. Haddaa xataa iscateynaysid weligaa salaata khal iyo liindhanaan iyo milix iyo waxaa liinta waa ku dhaqay kadibna waa biraacine iyadoo aan waxba lahayna cunee. Cajib waayo nafaqadeeda helaysaa. Runtii salaatada waa idinkula talinaa haddaa aa awoodid oo meesha aad joogtid ay taalo, cunto kasta salaatada ku cun way fiican tahay. Hadda salaatadii waa noo diyaar, quraacdiina iisi waaye waa diyaar. Hadda waatana fuulkeena cajab waaye. Asxaabta fiidiyoga like dhahaya, sii sheer gareeya, bejkana follow dhahaya, channelkana subscribe dhahaya. Hadaba waa kana quraacdeena saanay diyaar ku tahay, wax ka fudud ma jira.
aniga ujeedadeeda waxaa waaye wiil iskaabulo haddaa tee gabaraan waqti hayn haddaa tee 5 daqiiqo wax samayso hatan kale waxaa samayn kartaa inta kuu harta talaagada gashan kartaa macaana u siyaada runtii fuul cajab a waaye haddaad necabtahay waxa buuburanna waxaa samayna waa jajabin kartaa laakiin saan waaba ku cuni kartaa qaadada ku cuneysaa rootiga ku cuneysaa muufadaada tan kale asxaabta dadka sokorta kolestaroolka qaba iyo dadka dhiigkarka qaba iyo dadka wadna xanuunka qaba waxyaabaha madow rooti uga sameeya muufo wax kasta a sameynaysid burka madow uga sameeya waayo waxyaabaha kale uma fiicna weliba dadka sokorta iyo dhiigkarka qaba waxyaabaha madow a u fiican waxyaabaha galkale u fiican marka ilaahay inta xanuunsan xanuunka ha ka qaado marka asxaabta hadda san qudaate quraacdeenna waa noo diyaar quraacdaanoo kale markaa cuntid asxaabta ha cunin ha cabinina caano caanaha iyo iskuma fiicna tan kale shaah cadeysa ha cabin markaa cuntadaada dhameysatid koob shaaho biyihiisa soo qaado markaas waxaad dareemaya firfircooni waxaa kaloo kuu sheegaya cuntada markaa cuneysa haddaad rabtid inaad iscaateysid biyaha ku agcabin caafimaad ahaan uma fiicna biyaha cuntada ka horna waa la cunaa kadibna waa la cunaa laakiin biyo iyo cunto isku laqaaya caafimaad ma ahan marka asxaabta cuntooyinka oo culus sida hadda fuulkaoo kale uu culus yahay cuntooyinka dufan kalena caano haddaa cuntid dibiro ay ku sameynayaan marka hadhow danahaaga iska dhameysato dhowr saac joogtid waxaa cunaysid cun asxaabta hadda quraacda ii sigaheed waa noo diyaar waxaan idin sheegaa asxaabtan videoga soo socda maxaad jeceshihiin inuu qurux noqdo ama waxyaaba nafaqada tinta ama cunto ama waxtarka dhirta komentiga igu dhaafo intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.